استراحة سريه هردرة على أقوي مو هوتيل سيتون أما كاليو كعنته مقايضها سيتون إيا كريمس أو عن راشين ددن إيا دافلة Red Sea Hospital ورجدة وضنها جواحد كهلي ساكا ورتجة دوينتا إيا تلوين كعذردة وضنها فرستا حدة وضنها إحران قلستا إيا دوينتا وضنها إيا دوينتا وضنها دلولا Red Sea Hospital رجدة وضنها Premier Wallet باه تراح بلشدة كوبيح بيلكا كدو كاميسو كو إيبسو أما كاق إيبسو Premier Wallet أذيقا أذيقا Gandhi Specialist Hospital daweynta haweenka iyo daryeelka ubadkeena isaga looga dambeeyaa Gandhi waa la diyaar hab casri ah iyo dhaawac la'aan furista tubooyinka xirma ee haweenka baaris daween iyo qalinba sidoo kale waa isbitaal daryeela caruurta dhiciska aan bilaa dhameysan si ay mar walba kuugu soo dhacdo hubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay madax kala dhaqaaqdan dhexdhexaadi leeyay inta dhiman xilkaygan wax dacsi isleeyay dagaan wax maqalbaan u dhawaaq isleeyay waan idin daliilay daliilay purbowdalba waxa kala la yiri xilkayga dhacaybaan soo dhaxso isleeyay duuni layga jareybaan u dhawo isleeyay shirki aan ka dhaartaan ka dhameey One is in Dalilay, Dalilay. What are you doing here? Dalilay, one, Dalilay. Hafiz, the other one, Dalilay. Muwada dame qarbaan, Dalilay. What are you doing here? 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 Qof waliba wixidibay Dafurkay Kutala Dalishwe War qof dalilan ma dalil karo ruux dalil qaba ee waa maxay daliishaad wadaan la isma dhaama ba ee war isma dhaantii dhashoodana yasiinka deegi jiray oo ma bas dhaantan miya ariyada kala maanay anigu waxaan maqli jiray dhuroobe markuu dhashaa dhagar qabe ka dhinta war abdulla waxa kala la yiri dulka hooyaday waan jiclahay dhaqashadiisi dhuxiyo naftaydi iyo qalbiga waa ku dheeriyahay sida u badan dhalay oo kalaan dabu jiclaystay war walow weyn waxba inaga ma dhayaane dulka waan socdaa waana dhaafsane irku waa dhow yahay waana dheeri war waqlo walaal raal lahawe doof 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 nooli kulante hadantaalin aan shaqa dhaqsino ugu soo noqo soo noqo war kala maanayso idin ma dhihin daldaleelano is daleelayaan dhexdhexaadiya warada dalab uu laftaado ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa lo ogaadaad sidiisi ka dhigante aryaana samayay abdullahi waxa uu yiri oo masuul ino muurun dalsho milq abuur yaa mihna masuul ino muurun dalsho milq abuur yaa mihna abdullahi wax kale ka maqli jiray ma jaabaysa meel kale kamuul ahmuul ahleeyeen warba kala maanay war ma haysaanine markaa haday Ethiopia dhiga lagu karana hayaaba la yiri haya bashiir oo ikacay dhiga ikaay ikaay boqolku i tagay miya ka dhacaysa warba waanu galmo kala ma hadlino ma jidhay waa jidhaa waa isku qaban jidheene madaxweyne xasan sheekh tiriyo markaa la tagayaba la yiri soo noqnoqoyey manaq bawday masanabad buu naaladeed helan maqli jiray warba wana kale tiray ku noqnoqday reer bidlaanka waxa ilaadaan madaxweynashu damacsan yahay hanta waxaanu ku helay inuu tiray aad ahayo madaxweynaha masarna waa iimaana hayaaba la yiri ma madaxweynaha ila tiray shil la galayaan baa la yiri hada sheekh saddex geysada Ethiopia loo horjeeday halkaas ka soo baxay hayaaba la yiri hada halka waxa muuqatay Nabi Axmed kooba gali doono war bashiir war fiican aad sheegtay waxaan maqli jiray cadawgaygo cadawgaagan ku cidayste ama ararta war walla weyn imrige eda dunyada waxa jira ul iyo nabadi ayriyo nin xoolale war kala maanay Eritrea hawsheeda waa loo hanweyn yahay waxa la yiri tigraagii waxay ku biirayaan Eritrea halkaasna waxa ka soo bixi doonta dawlad weyn siyaasa warkina wuxuu yiri inta Ethiopia wadamo yar yar u googoyso anagu jabhadaan ahaayna difaac ku jirta dawladni
نمان الرجاء كما قبنو ريالنا هورتا فدرال كاية معمول قبلاتي ان حباد اسكا مغلين نموكو هربي اتوبيا نوك انت ور عبدالله وصلا داني بوحي لها ينقارا انك نلاشا غاية ور بو صاحبه ووين بانوت شوية راح ديني حتى ديني يا وهلية قدين اي مقو يسينا اللي يريو قبل كايقا كوكول دابان اي باقو فدرال كاية نوك انك نوك انك نوك انك نوك انك نوك انك نوك انك نوك oromana waxay tiraahdaan afgaan yaa laga dhigay kan wadanka looga hadlo adii sababana maamul goboleedka oromo aysan kamid naga heynin oo aan magaceeri hore loo bixinayno finfin la dhahay nabad lagu wada joogi maayo muga anigu waxaan la yaabanahay kuga kale baa ka eeno dowlad gaar ah naqaynaahay dhahayn Soomaalida ma haa soogtay ay kuna dowlad gaar ah ay u naqa waayeen abdullah ducadaadu waa fiican tahay aamin dagihi alawaniya wadaka magle demaba uga waxa barkala maane war ma haysane maxkamada ciidamada iyo dambiyada culus ee Puntland waxa la yiri shaqo joojin baa lagu sameeyay oboo mashruub iyo daash bii xukumi waayeen war xilimaan sayre miya yiri kuwaas ninka wax ka qaban karin oo xilka habaneyo warbow sayre bidlan madax kama ahan barkala maane warkan ha dhaxgelinina madaxweyne danaya duway ka soo hadlaya la yiri oboo ku xigeenkiisa miisan joogin war ku xigeenkiisa tii oo fariisal ahay Soomaahan war warkan weeyga dhaxgelaysana taliya xabsiyada Puntland wuxuu yiri maalin walba shaqo joojin lagu sameeyay anigu aan dambi gelin maxkamaduhu wixii ay xirna dhahaanan xirnaa wixii ay deeyna dhahaanna waa deyna dad maxkamaddu fasaxdana maalin walba shaqadana loo kaga joojiya oo hadda maxkamadda laftay soo lama joojin war bashiir warkayga dhaxgelina wuxuu yiri ninkii u dambeeyay la siidaay maxkamadda sare amarkeedu ku baxay marka in annaka nala ku eedeeyo dambi kuma lihin waa muftaxi gala wareega mi yiri habkuuna aanan ugu furiyo ay taareey arriyamada iyo xabsiga dhaxay muqdisho wixii ka dhacay ilaa ya hadda ya loo ciqaabay warba abdullah xabsiyada budland baastolada iyo bambal gali ka dhaama jirto war xabsiga mandheere Soomaaliland cid laga siideen kara ma jirto musuqa ka gala maxkamad hadii laga gubo xabsiga halba laga gaaraya halba laga gaaraya war kala maanay war ma haydana madawiinaga wali ba leeray ubuu ma garow ku wajahan yahay war bashiir waa adigaan war hayna waxa la yiri budland waxay diiday ciidamada dawladda federaalka u diyaarin lahayd inay daacish la dagaalamaan arbaa budland laba dowlad maqaal ka dhaw war warkii in ku dhah rafateena madawiina Hassan Sheikh Barrel Dogli idan usubta u barankiire waleeri oo madayo ma bay dabay gacanta ku dhigi raba buda dhagii dhakar meelo iskiliyaalana waan masaragaayan leeri war walaweynay war ma haysan madaxweynaha Soomaaliland musabbihi xildiid ayayaan baa ku qacay obo miis asli haye dharkii dhowrtada tii walan galay war dhiiqa asoo gaari ka dhahriixayaan arkaye wili ma ka bixi la yahay war walaweynay sheekadana way ka weyntahay odaygii maamul walba hees cusub bay gitaar ka soo garaacayaan obo muuse hodo ma heesba ka dambaysay war aniga iyadoo kaliya baaxuur maraysa bay ugu dambaysay war warka waa la iskala soo tagay imka waxay maraysa hadii kale waxaan lahaa arriyada kala maanay siyaasad iyo qeyladaan idin kaga dhagan tahay wax qabad ka dalka ka socdana war u ma heysiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waa tii mamnuucday bacda waana tii tir dalka iyo deegaanka iyo dadkaba waa u daran tahay xoolaha iyo dhirtana waa nabaad guuri haysa waa tii tir hadda markaasuna koodi bishan waa ki hergalaayo waa wada ogeedeen ciidanka booliskuna waxay soo xirxireen dad badan oo waaga iyo koob bacdi isticmaalaya la arkay kan iibihaaya iyo kan laga iibihaayana waa isku dambi waa tii la yiri afayaanka booliskuna wuxuu yiri cidii lagu arko tilaabaan ka qaadayna waana amarka soo baxay wasaaradda deegaanka xabsigo ku waaraya haye haytareh ma bacahan la iska dhaafa la sisido abdullah hadda dhalaan laban daayo geysan rabaya bac ugu jire madan bil raadsad ilaala war war kan iska dhaha dartaan waqti roobada la jire baadi buujda la saaray mahagada koro war madayo tan guriyaha la saartay la isku ma hayste wasaaradu mar hore faafiso waxay tiri waa bacda halka mar la isticmaalo war kala maanay war ma haysiin wasiirka deegaanka qadiija al maqsuumi tiyaatarka ayay abaalmarin ku gudoonsiisay dhalinyaro soo bandhigtay filin loogu magac daray dabin dibka baadi leeta ka hadalay war Soomaaliland bari hore bacda iska daysi war warka naga dhex gelinay qadiija dadkii xalfadaas ka soo qayb galay waxay kula daarantay bacda iyo dhibaatada ay deegaanka u leedahay filinka hadlaya in la soo bandhigo oo umada laga wacyi geliyo wacyeelada bacdu leedahay dhamaan dadkii tiyaatarka joogayna waxay hal mar wada dhaheen noo balaastiig oo ay ula jeedaan bac maya oo wax la sheegay miyay dhaheen war bac dhibaatadeeda wax kama ogeedeen anaa xoolo dhaqataa aan idin kaga warame bacda neefka cunaa waxa ku dhaca cudur la yiraahdo kaba dhagaxo dib dambana uga ciyelo ma naaxo ariga horta erigaad ka baadi goobaysay irdaha madaxtooyada ma heshay horta war malaa bixii bay cunayna way dhintay
dhiideen hormar hadii bicihi la diido dawladdu amar culus ka keentay diyaarad midkii ku keenay midkii markab soo dul saara xabsiga ma dalag la siiyo intay sa dalka ayuu ku faafin war dhagii laama ay tahay dalayl galay ay dad baa la ku qabaday xabsiga xilig an ka yaalan war boolis qaday amreen hada maxayel wadankii biise baada tuura xoolihi ku baqtiye baada tuura baya mister magashe baada tuura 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 baada tuura Premier Wallet baahi tarah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega ka qayb qaado ciribtirka baahida iyo faqriga oo gacan ka geysto horumarinta bulshada danyarta bixi $100 oo u shaqo abuur shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalayo ku soo biir iskaashatada Soomaaliyeed ee kobciye